ugu horeyn waa salaamantahay meel walba waa joogto intaan filimkeena u gudagelin muuqaalka like saar oo janaalka kusoo biir. filimkeena waxa uu ka bilaabanayaa sanada 1719 waana waqooyiga Faransa. waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Naru waxayna soo aaday in ay xawa ay soo gurato waxaana la socda eegeedii Sari waxaana jeceshahay inay noqoto ugaarsato faaskeedii ayayna ku tababaranaysaa balse si lama filaana waxay u aragtay deero waxayna go'aansatay in ay ugaarsato balse shanqar ayaa cirkii ka soo yeertay taasina waxay sababtay deerada inay halkan isaga cararto. Naru eegeedina waxay bilaabeen inay cirsadaan dabadna Naru waxay bilaawday faaskii inay ka soo saarto geedka halka eeguna uu sii waday inuu cirsado deerada balse ugu dambeyn waa uu awoodi waayay dabin ayuu ku dhacay. Naru ayaana u timid iyada oo dabinkii ka soo saartay eegi waxayna bilaawday inay ka dhaydo dhaawiciisa balse waxay aad u la yaabtay cidda dhigtay dabinkani iyo sababta loo dhigay isla markaana dhabaaq cajiib ah iyo maqashay markii eegtana waxay aragtay shay daason oo cirka ka soo dhacaya mana fahmin waxa uu yahay waxna dib ugu soo laabatay qabiilkeeda waxana aragtay walaalkeed Taabe iyada oo ka codsatay in lagu daro kooxda ugaarsatada ee berita bixi doonta ugu dambeynna waa uu ka aqbalay. dabadna Naru waxay u timid qabiilkeeda iyada oo xaabo u sida hooyada Aruku ayaana la yaaban gabadhii sababtay u dooratay ugaarsiga iyada oo heli karta wax badan ee ay qaban karta. Naru ayaan u sharaxday hooyadeeda sababtoo qof walba waxa uu aaminsan yahay inaysan awood u lahayn inay noqon karto ugaarsate. dhan kale waxaan aragnaa dayax gacmeed kaasoo ay leeyihiin shisheeyayaal dhulkii ayuuna yimid waxaana kasoo degay shisheeye lagu magacaabo Predator kaasoo ah mid aad u awood badan kana samaysan tiknoolajiyad casri ah wuxuuna awood u leeyahay inuu isqariyo. sidoo kale Naru keentii ayay timid iyada oo waxay ka soo qaadanaysaa markii ay soo laabatana waxa ay ka warheshay mid ka mid ah qabiilkoodii inuu qaatay libaax koox ugaarsataa ayaana soo baxday. Naruna waa ay soo raacday iyada oo damacsan ugaarsiga in ay qayb ka noqoto balse ragani ayaa ka biyo diiday una sheegay in ay naag ee tahay ayna awoodin ugaarsi. dabadna Taabe ayaa halkaan yimid raggiina waa uu la hadlay una sheegay inay ku wanaagsan tahay daaweynta waa ayna aqbaleen. sidoo kale Predatorkii waxa uu ku mashquulsan yahay inuu laayo masaska. dhanka kale ugaarsatadii sida ay raadkii libaaxii u raacayeen waxa ay yimaadeen halkan iyagoo arkay saaxiibkooda Buuhi in uu dhaawacan yahay. Beeru ayaana bilowday in ay daaweyso iyadoo adeegsanaysa uwaxyadii. dabadna kooxdii waxa ay doorteen Buuhi inay dib ugu celiyaan qabiilka halka Taabena uu go'aansaday inuu halkaani uu sii joogo uuna ka takhaluso libaaxa. Naruna walaalkeedii Taabe ayayna u timid iyadoo u sheegtay halkaani in ay joogi karaan waxyaalo badan oo libaaxa ka khatarsan waxaana ka codsatay inay dib ugu laabtaan qabiilkooda balse Taabe waa uu ka diiday wuxuu u sheegay inuusan doonaynin in lagu yiraahdo libaax ayuu ka baqay waa uuna ka soo dhaqaaqay. arwadaagiyo ma ka joogtido libaax mashar yare. dabadna Naru iyo ugaarsatada kale waxa ay soo aadeen qabiilka laakiin intii socdeen Naru waxay aragtay waxyaabo cajiib ah raad aan la aqoonin masas la maqaar siibay dhiig cagaaran oo geedaha ku yaala waxayna go'aansatay inay Taabe ay u dugto iyada iyo Baaki ayaana soo baxay halka kooxdii kalena ay dib ugu laabteen qabiilka. isla markaana Taabe waxa uu rabaa libaaxay inuu ugaarsado Naru ayana halkaan timid qorshihii Naru ayuuna qaatay sababtoo waxa uu rabay fursad inuu siiyo wuxuuna soo aaday dabinka inuu dhigo halka Naru iyo Baaki ay geedkani ay fuuleen in cabaar kadibna libaax ayaa yimid Baaki ayuuna la booday mid kale ayaana geedkani soo koray isagoo oo raba Naru inuu ku yaaco. Naruna waxay u diyaar garowday in ay la dagaalanto libaaxii isla markaana waxay si lama filaana ay u maqashay dhibaaq cajiib ah intii ay eegaysay dhibaaqiina taasi waxa ay fursad ay siisay libaaxii inuu u soo dhawaado. ugu dambeyn Naru geedkii ayay ka soo dhacday iyada oo sooxday. muddo kadibna Naru markii ay soo toostay waxa ay ka warheshay inay la joogto qabiilkeeda hooyad Aruku ayaana u sheegtay inuu Taabe uu halkaani keenay. dabadna hooyad ayaa ogeysiisay Naru inay iska dayso ugaarsiga inay waxyaalo kala qabato hadaladoodana waxaa kala gooyay Taabe kaasi oo la yimid midkii libaaxii. dhammaan qabiilkii ayaana bilaabay inay aad ugu farxaan. sidoo kale Naru waxa ay hubtaa keenta waxyaalo khatar ah in ay ku jiraan balse Taabe waa uu ka diiday in ay tagto maadaama ay ku guuldareysatay ugaarsigeedii koowaad. subax xigta Naru iyo eegeedii Sari waa ay soo baxeen si ay u ogaadaan sheyga daasoon ay keenta ku jira. intii ay socdeen waxa ay heleen cadeemo dheeraad ah iyo dhiig cagaaran oo halkaani yaala. sidoo kale Predatorkii halkaani kamuusan fogeyn wuxuuna ugaarsanayay deerada madaxii ayuuna kala haray isagoo u dambeynna nadiifiyey madaxii maasgaro ayuuna ka dhigtay. dhanka Naru waxay isku dayday inay ugaarsato Bakeyle waa ayna ku guuldareysatay. dabadna fikrad cusub ayay la timid iyada oo xididka geedka canabka ka samaysatay xarig kuna xirtay faaskii si aanan waqti ugu lamin taasoo ugu dambeyn u ogolaatay Naru bakeylayaal badan in ay qabsato si ay u quutaan iyada iyo eegeeda. maalinkii xigtana socodkeeda
socodkeedii ayay sii wateen waxayna soo gaareen halkaani. Naruna waxay aragtay rasaas mana garanaysa halkii ay ka yimaadeen. markii istiri dhaqaaqna godkaani ayay ku dhacday balse nasiib wanaag faaskeedii ayay geedkaani ku qabsatay waxayna awooday in ay kasoo baxdo. dabadeedna waxa ay timid webigii si ay u meerato. isla markaana halkaani waxa ay kula kulantay orso taasi oo rabta in ay ku yacdo. qaansadii ayayna la weyday. orsadiina fursad ayay heshay xaggeedii ayayna soo aaday balse saari ayaa dareenkeedii weeciyey. naruna webigaani ayay kusoo booday iyada oo gashay tubadii biyo xireenka. orsihiina wuxuu isku dayayaa inuu soo jabiyo biyo xireenkaani balse si lama filaana predatorkii ayaa halkaani u yimid isagoo dhiiggii ka shubtay orsihii. narun markay aragtay aad ayay u argagaxday webigii ayayna kusoo booday. sidoo kale predatorkii waqti kumuusan luminin maadaama uu arkayay inay khatar ku ahayn. ugu dambeyna naru webigii ayay kasoo baxday waxayna halkan kula kulantay koox ugaarsato ah kaasoo uu Taibu uu soo diray si ay u soo raadiyaan. kooxdan ma aysan rumaysan naru waxa ay ka hadlayso sababtoo ah bahal khatar ah uma fududa naru in ay kasoo baxsato. naruna waxay isku dayday inay kaligeedii halkaani ay ka tagto balse Wasebe ayaa qabtay isagoo bilaabay in uu garaaco. ugu dambeyna waxa uu awooday in uu xirxiro waa ayna soo kaxaysteen. intii ay socdeen waxa ay maqleen codad cajiib ah iyagoo oo difaac halkaani ka galay. Wasebena waxa xabadkiisii lagu qabtay nolol cas iyagoona arkin cidda ay tahay. Wasebe ugu dambeyn waa la dilay. muddo kadibna waxaa bilaabmay predatorkii inuu si ayr oo u soo muuqdo. kooxdii ugaarsatadana waxa ay bilaabeen in ay la dagaalamaan halka naruna ay Wasebe xaggiisii u soo dhaqaaqday iyada oo kasoo qaadanaysa alaabteeda. waa ayna soo carartay. ugu dambeyna meel bannaan ayay soo gaartay iyadoo halkaani kula kulantay hal ugaarsade kaasi oo soo badbaaday. waxa uuna sii waday inuu la dagaalamo predatorkii. sidoo kale naru waxay aragtay iftiin cas in ninkaani lagu qabtay waxaana isku dayday in halkaani ay ka cararto. xariifkaanina predatorkii ayaa ku yacay. isla markaana naru sidii uu cararaysay iyadoo aan meelaha iska eegin waxa ay ku dhacday debin halkaani taala. predatorkiina waxa uu bilaabay inuu soo muuqdo balse kooxdii ugaarsatada ee debinkii dhigtay ayaa halkaani timid. predatorkiina waa uu cararay waxayna ayaan koox ganacsato Faransiis ah waa ayna soo kaxaysteen. muddo kadibna naru markii ay soo toostay waxay isku aragtay in ay qafis ay ku jirto. sidoo kale eegeedii saari ayaa halkaani yimid isagoo oo raadinaya. ganacsatadiina waxay bilaabeen inay garaacaan. ugu dambeynna waa ay xireen. dhammaan ganacsataduna waxa ay xiran yihiin dhagorta. naruna waxay ogaatay in ay yihiin kuwii dilay la-ogisigii. mid ka mid a raggaanina waxaa lagu magacaabaa Rafael wuxuuna weydiistay macluumaad ku saabsan predatorka. naruna waxba umaysan sheegin. sidoo kale ganacsatadu waxay awoodeen inay qabtaan Taabe iyagoo aad u garaacayo. isla markaana Taabe iyo naru waxa ay ku xireen halkaani iyagoo raba inay ku ugaarsadaan predatorka waxayna ku dhuunteen halkaani. si kastaba ahaatee ganacsatadu kumaysan xisaabtamin predatorkii qaab aan muuqanin inuu ku imaan karo halkaani. sidoo kale Taabe aad ayuu u argagaxay markuu maqlay dhawaaq cajiib ah. isla markaana naru ayaa bilowday inay u sharaxdo predatorkana uu deyn doono maadaama uu arko inay khatar ku ahayn. waxaana u sheegtay ugaarsiga inay awood u leedahay halka Taabena uu u qiray maadaama uu libaaxii uu ku qabtay qorshaheedii. sidaa darteedna sheekadoodii waxaa kala gooyay predatorkii kaasoo bilaabay inuu aad u qeyliyo maadaama uu debinkii uu ku dhacay. wuxuuna bilaabay inuu aad u qeyliyo xanuun dartii. ganacsatadiina xaggiisii ayay u soo carareen balse predatorkii waxa uu awooday inuu iska fujiyo debinkii isagoo gudagalay inuu dilay dhammaantood. gaashaankiisii ayuuna la soo baxayso isaga ilaaliyay rasaasta. sidoo kale naru waxay aragtay debinkii inuu agteeda u yaalo waxayna awooday in ay soo qabsato. ugu dambeynna xariggii ayay iska fureen. isla markaana Taabe wuxuu u soo baxay inuu soo qaato fardo halka narina ay soo aaday saari si u badbaadiso. sidoo kale predatorkii xeradii ugaarsatada bambooyin ayuu ku sii daayay. dabadeedna ganacsatada waxa ay go'aansadeen inay halkaani isaga baxsadaan iyagoo oo raba alaabtoodii in ay qaataan ina dilaan eygii saari. nasiib wanaagna naru ayaa halkaani timid iyada oo dagaal adag la gashay waa ayna dishay dhammaantood. isla markaana saari waxay u sheegtay in uu raadiyay Taabe iyada oo guda gashay inay dhayda dhaawaceeda. Rafael ayaana arkay waxa uuna ka dalbaday in ay siiso uwaxa isna uu siin doono bistoolad uuna bari doono sida loo isticmaalo. ugu dambeynna waa ay ka aqbashay. sidoo kale naru waxay heshay qayb ka mid ah lugtii predatorkii. dhan kale predatorkiina waxa uu bilaabay inuu iska dhayo dhaawiciisa ka hor intuusan soo aadin xeradii. naruna waxay maqashay predatorkii inuu soo socdo waa ayna isqariday halka Rafaelna uu iska dhigay mid dhintay. farsamadaanina waa ay shaqaysay. predatorkiina ma uusan arkin wuxuuna isku dayay inuu halkaani isaga tago balse Rafael inta uu ka talaabsanaya ayuu ku istaagay waa uuna qeyliyay xanuun dartii. ugu dambeynna waa uu dilay. sidoo kale saari ayaa halkaani kasoo muuqday. predatorkiina intuusan dilin Taabe ayaa soo weeraray madaxii ayuuna ka garaacay. isla markaana predatorkii wuxuu isku dayay inuu toogto Taabe balse waa uu ku guuldareystay. naruna waxay bilowday inay aad u qeyliso taasoo mashquulisay predatorkii. Taabena fursadii ayuu ka faa'iideystay waxa uuna garaacay predatorkii. labadoona dagaal aad weyn ayaa halkaani ku dhex maray. predatorkiina waxa uu ogaaday Taabe inuu yahay dagaalyahan farta ka xiran wuxuuna go'aansaday inuu isqariyo. gadaal ayuuna kasoo weeraray Taabe si uu u dilo balse Taabe isma dhiibin. predatorkii ayuuna lugtii kaga dhigay isaga oo fursad siiyay naru si ay halkaan isaga cararto. dhan kale rag ugaarsata ah ayaa qabiilkii dib ugu soo laabteen iyagoo u sheegay
sheegay Uruku in ay soo waayeen caruurteeda. sidoo kale Naaru webigii ayay timid iyada oo ka xun garidii walaalkeed. dabna waxay aragtay mid ka mid ah raggii ganacsatada ahaa waa ayna qabsatay. muddo kadibna xariifkii markii uu soo toosay waxa isku dhex arkay isagoo halkaani ku xiran. sidoo kale Naaru waxay bilowday in ay dhiig marsato iyada oo rabta walaalkeedii inay u arguto. isla markaana ninkii ganacsadaha waxa uu helay qori balse wax rasaas ah kumaysan jirin. halkaanina waxaa yimid Predatorkii waa uuna ku yaacay mana arkin Naaru. sidaa darteed Naaru fursadeedii ayay ka faa'iidaysatay waa ayna soo weerartay. rafaad iyo xakaar dheer kadib Naaru kumaysan guulaysanin inay disho waxayna bilowday inay halkan isaga cararto. Predatorkii ayana soo dabagalay isagoo oo soo raacaya dhiigii waana mid ay ku talagal ay halkan ee u dhigtay Naaru. markuu halkan yimidna Naaru waa ay soo weerartay sidoo kalena kumaysan guulaysanin inay disho. dagaal aad weyn ayaana halkan ku dhaxmaray labadooda. Predatorkiina waxa uu ku dhow yahay in uu dilo balse Naaru waxay u dhawaaqday Sari wuxuuna bilaabay in uu weeciyo dareenkii Predatorka waa uuna ku guulaystay. isla markaana Predatorkii waxa uu dhaqaaqay xaggiisa isaga oo ku dhacay dabinkaani balse dabinkaani ma uusan dhaqnin mid uu ku dhinta. ugu dambeyn Naaru fursadeedii ayay qaadatay iyada oo toogatay Predatorkii. subax xigta Naaru waxay ku soo noqotay qabiilkeeda iyada oo wadamada Predatorka iyo bistoolad waxaana bilowday in ay qabiilkeeda ay ugu digto inay halkaani ay isaga tagaan ka hor intaysan imaan raggii ganacsatada ahaa. isla markaana qof walba waxa uu bilaabay inuu sharfo Naaru iyagoo uu wada qiray inay tahay uu warsato farta ka xiran.